runti caawa xikmad dadka soomaaliyeed loo sheegi lahaa iyo fariin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo loo diri lahaaba meeshan caawa kuma baaqan. Hadday nabadoon u dhihi lahaa iyo haddii dhallinyaro ay dhihi lahaayeen iyo haddii dhallinyarada sugni gabdha iyo wiilala ay dhihi lahaayeen haddii siyaasi u dhihi lahaa meeshan caawa madaxweyne cabdullaahi farmaajo dhagihiisa kuwa laaqu daloola allah ka dhigo. Waxaan rabaa markaa hal wax oo aan aad iyo aad dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay maqlaan aan jeclaan lahaayaan rabaa inaan sheego, waa maxay waxaas? Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn xigmadda yar maxaan ku yidhahdaa fadlan ku shubada ah qaabdarada badan wata waxa ay dadka soomaalida u sheegaan waa been. Dadka caawa meeshaan ka hadla, dadka soomaaliyeed, dadka ugu qiimo badnaa, ugu xurmo badnaa ay ka mid yihiin, waxa ay ka hadlaan ayaa xaqiiqa oo dhaba oo run ah. Maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan waxay isku haystaan dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa, waa been, wax jira ma aha. Waa wax aan leeyahay CBB aa ka shaqaysa fuluse la leeyahay waayo madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen, mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo, annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raara, annagoo isdaabaynaynaa, nala arki lahaa, isma dili waayno, waa isla soconnaa, waa wada fadhinaa, isku codaannaa, isku talaannaa, waa isjecelnaha. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanaa waa Soomaaliya dalka waaye, dowladnimada waaye, yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanan naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdo, yaanan dhib loo celin waaye. Waxaan leenahay madaxweynahana iih u dhowaa. Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo sagaashanaa loo noqay, sagaashankii soddon sanaa kasoo wareegtay, dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh sagaashankii ma noolan, mana joogin, mana jirin, qaarkood hooyadooda aabood xataa isma qabin, looma noqon karo, loomana noqonayo. Shalay taariikh iyo wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo maaha. Waxbaan ka baranay, waa soo joognay annaga intaynu ilaahay cimriga siiyeye, wixii fiicnaayna aan sii wadno soddonkii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno waaye waxa laysku haysta. Dadka caawa meeshaan ka hadlana si fiican ay u wada sheegeen kulli. Dadka soomaaliyeed arrinta inay fahmaan u baahan waa taas. Sida saaxiibadeydii hore meeshaan ka hadlo dhan ay u sheegeen, wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay dadkan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid gurigiisa la dili lagu galo, dad lagu laayo, asiga la dhaawaco, mid maxaan ku yidhahdaa diyaarad ma raaci kartid la yidhaahdo, mid diyaaradow raacay inta cir dhow yahay loo diiday inay shabaab meel degan ku dhex dhacda laga taliyey, mid maalin dhow wato gurigiisa iridiisa inta askar lasoo dhigay asoo la og yahay inuu iskuur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asiga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furin, say ulahayn dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay kasoo adeega waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee soomaaliyeed oo qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la eg oo qofi uu ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahi waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree dowladnimada la ilaaliyuhaa. Waxaan rabnaa marka dadka soomaaliyeed inay saas u fahmaan, wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna waxay ahaayeen jawaab laga sameynayo ficil ay dowladdu samaysay. Dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan galabta u dambaysa waxa degmada Kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyay guryahoodii dadaa loogu galay.
لجبي البابدو ده أيقو هردا جروه ده الله بعي لصوحر حري أرابت جروه تلا لقى سوقاتي جوابتك تمدي واي قوام أيقو وان نبدي نبدا رمنا دولة نونا رمنا ديمقراطية رمنا ده أيقو جد كتاعن أيقو لوحر حري قار كلام جروه ذي أقام مقيل إلهي عاو أن هلك قاد لنا قارا ما ذا شو أقام مقام جروه ذي محيكم متستين محب إيان ديمقراطية يدولة نمو يدوم بديد نمو وعي دم بإليهن تاسع دين دم بتهي ودم بأنا قدن أنا لا نهي لأنه تاسع أنا قدن وديدنا مركة لو عارب عددك الصومالية وحي قرحوناي ساحب هذا يجري إن ندي بقول نقضى مرمو بربرنا مجرو على هذين مجرتو إسدل مجرو dalkan wax ka halaabayo hadal wax uga ma halaabaan dalka laakin waxay wax uga halaabaan dalka waxay qoraga ninka wato iyo ninka amray waayo waxa wax ka haleeyo nin hadlayo oo tabeelo wato ama mikrofoon wato ama maxaa meel taagan dal burburna ma keenay dadna bedelo haraana u soo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiina ee ciidamada qalabka sida kamida عيداً وحاكوتها يؤد حقوق ذا أدلالها أد كلها وقانونك إيه شرعك ريضي بالإناتها كمالهد دقان هبل إنا كسو جديد كمالهد وحاكوتها وحكولها ذا أد شرفتي هي بدو كوك سنتها أو حدكتها عالنك الصومالية نحديثة إيه إنت كوك دقنتها وقانونك إيه دستورك إيه نظام كواي لقو ما أذيك سكر وح قانونك كسو رجوذو هداد سمي وح وح قانون كديدية هداد سبب سوى دنبي ولا أمر قانون درة لا هو أمر واد وحواء واد دنبي أن عذر دار مهني ريكورد ويا لا يدنا دقرني كوي لبطل هذا عصر التكنولوجيا ده عصر وحاسو ده وريكورد جريسين هكذا سومن هقلدم من يان لو مرن هبابين هدين ورالكا ها كرامة دين ورالكا إن أتقرى هاي ستقرى شرعي أتقرى ستقرى يبضنا بلد كيالون شرعي لغو هاي سنن ها السبب كواس أن شرعي أهين إني قلو لك سبحان ها السبب ها سويل كسوماليات يسركال كسوماليات إذا ماذا قلب كسيدة كتر سن أيام فرين تاس أدرية كو ويلش يقباها سوماليات ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo gudiyadii doorasho qabanaysiin la yiri beena la idin sheegay si khalad ah waayo waxa loo socdaahay tuulkii wax lagu qaldan yahay ee dalka iyo dadka lagu dumariyo han noqonin maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waayo waa qeyr sharci waa qeyr dastuuri waa wax ka soo horjeeda rabitaanka umada Soomaaliyeed ويلشاس إقبهاس ويلشين إقبهن أه وشلي كوي أنه وآن ملاحظة واهين سراكيشة محوى قرادة وحرنة وآن درجة السين أي كو جيران يكوي أن قاركود معلمين تا واهين جامعة ذاي اسكولات كو ديجين أي كو جيرانو هن نقومنا مديدي سيدة خلدن الله استعماله دارشو آت خبا كرتان ماله sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idin isticmaalaan doorasho ku dhicmayso haday ku dhacdana waa disaster qayba ka tahay ogow buri aniga maya waa la magacaabay waa la adeejay aniga maxaa kaama bixiso dad dheer cod dheer kuugu sheegayna waa khalad buri kaama bixiso waa la magacaabay waa la soo yeelay inta layga keenay sharci darro waaye rabitaan la'aan waaye من ربيتان كيسا كوش قيوه هايسا دولتنا من ربيتان كيت كمش قيوه هايسا كجو اسكا دافو حاس ارساقة دا اي درجة دا اي وحا الله بحشو ماشا اتسوق قارتين اتخاب دركم ايدان سوق قارين هاو نقنونا والدين تي ورالا هاي لده شان هاللي عقل عليان لون هاي المهي النواية وناقا نلجعلنا شانا نلجعلنا مانتا نلجعلنا مرنا مدعيسو وحا مانتا جدول كمانتا اد سميسين اد اذا عداها اشيكتين اميدا ادلسين وحي كتبش مسؤولي دول اذي كقيبات كنيدين اغادا وحفي عن كما دالانيان
وحدك بدنا كدلنا يوم مسؤولية دقيبات كلية ديهين هدي قف توري انت قاتل وقبفت قف كاس قف كتوري دي كنفت وادم بيلي سوما محكمة دعال لقيا سوما توري دي قف كان وقبفتان محكمة دعال لقيا ايضا سوما يا هنقومي توري دي بري محكمة دعال لقيا لهاي ها هنقومي توري دي بري محكمة دعال لقيا لهاي واتنا محوقها واكوا انا وريا اذك يا ايديين يا ايدي مقعابة محاوصة ميسان محكمة ضررتي ايدي التلفزيوني ده عالم كنساء ايدي ده بريها السبب هاقول نقومينا قانون كأوهو قدان سما دستور كي نكي اوضاق هاي ابوان كاهاي تمجرع موها مسا بسلو هاي بسل هل كان حكمة ده وين كجري دستور كي وحرق نكي عالك كل عيو شيقي ايوا كوكال صونا امنا dadkii ma hor ugu soo heshiyay mushkiladan ayadoo aanay jirin dastuurka la sameeyay si wax imaadoona suurtagalka ay xal ugu noqdo qortaha suuran in ceelka waa laga soo saara laakiin adoo meedayaan laga soo saara aad iyo aad markan ugu mahadcelinaa waxaan leenahay dad badan oo soomaaliyeed oo anagu aan ka mid nahay walwal badan aan qabnaa waxaan walwalka ka qabnaa dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab dareen yihiin ama colaad u taagan yihiin maaha waxaan walwalka ka qabnaa waxa ay madaxda maanta joogtay sida u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dawladnimada ugu dhaqmayso waayo madaxweynaha hadda korna waa u sheegay waa fariinta haddana mar kalena waa u farayay dilla Soomaaliya hadii laga soo baxo noo qurux badanaa jirta noo qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaan ku iraadaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaas si fiican uga soo baxdo haddii laga soo qoor qabto laakiin malihid intaas fursadaa kuu furan dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha dad fiican waaye dembiga iyo qaabdarada laga gelayaan ha ka gelina kuwa gada la geeyay ha la soo celiyo dadka gada jooga ha la heshiiso dadka gada jooga aniga madaxweynaha ma kaan ahay diyaarada inta qaatan u tegey waa tegey garbahaarida maanta la isku dhex fadhiyaan soo dhex istaagay dadkan soo dhegaystay maxaa dhib oo qabtiin weliba waqti ay duruufo adag ay ku jiraan oo abaaro iyo jir colaad ma jirin isma dileen qoryo isuma haysan duruufo gaar iyo colaa waxa abaaraa jiray sidii intay la eg tahay xadigooda inaan anig dad inay ii sheegaan ma aanan aqbalin diyaarada inta qaataan ka degay aan soo dhegaystay kadibna wixii loo qaban karay oo awooddu isaamixiisaan qabanay dadka gado deggan ee sharafta badan inay inta kale qaybsamaan qaar cararaan xuduudda ka gudbaan qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan kuwa reer gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyay ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan ayaguna ay dhibaato ku dhacdo kuwa reer gada ah in badan oo kamid inta lasoo qaado in xamar la keeno la yidhaaha adeebkiina daaficaysiin waxaasi xikmad waa dhaqan dhaqan min xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay madaxweyne walaalaha aan nahay annagaa xikmad kuule aan gacanqabadkaadaan leenahay joog wadada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato hortaahaay dad badan qar fatak u yahay say ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laa aragtay laaga moogtahay joogtaa laa caafiirin quruxda badan ee labaatan sano soddon sano dalka inaa ka talisa ah xagga kaaga muuqda kaabuna qarar badanaa ka sokeeyo laga dhacayo ha ka dhicin keligaa haddaad ka dhicaysid barbaniyog joog ma diidaa orod ka dhacan ba ku dhayna laakiin annaga dhammaan nala dhici rabtaa ee na dhig dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay dimuqraadiyada taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya dad dimuqraadiya dhaqankeena iyo spiritka nolosheena ay ka mid tahay dimuqraadiyada dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaysta intaba aan ogolayn waay ayagoon dowladda inaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd
لكن لما تلقين تلقوا المسين وروحانا أفي عنا سيد التوام ماذا لفلنا لما دينا أيضا الدولة أو محان كورا تانجي أو ديارة أو الدنيا اللي وطال سوى كردين ورمحايا وحان انتين نوغي ماتقا و وحي لولا انتا كدعي محو أهاي بلد كان يدان كان دادك مربا وحي سويديان ورد الدولة بفراها بنيدا وينيد صدن إليح دولة لهيد الدلال كانوا درس وواوين لهيد يا دادك كان يعسكينا ويريشا يغير شباب كان محي يعسك دي وين حقيقة لو حي أبانتا إن دبت الله في ريم مبتهد maymun buu maymun biyo islaanta la dhigi jiray ee shabeelada dhexe ku noolayay abwaanada ah xikmadeedii waay masaari geed ma gooysay geed kala ku gooyay gaal hadduu islaam wadana ma soo galeenay dhaxday waagii talyaani oo dalka soo dagaayay waay shabaab dhaarkeena ku daaran ma ogiye naqsas ma yeeli karaan laakiin waa masarti dabki geedki qaarkiis anaga aan ku daabnayn waay dibkana haysto kaas waay ayadana indhaha haddii loo soo furmo waay dabku waa ka siibanayna masarti la qaaday wax dumi karto ka bacdi la arkaa ayadan aadi aada uma santihiin waxaan markaa u maadceynaa dadkan muxuu ahaa caawa waqtigooda qaaliga ama soo bixii dadka Soomaaliyeed meel ka soo joogaan waxaan leeyahay absi ma jirto dib ma jiro dal dumaya ma jiro ninkii qalloocan asaa qalloocan nadaafaan dhaa uuna nadaafaa ninkii qalloocan madaxweynaha fursad u haystaa wadadaas uga leexa karo wadada uu ku socdaa wadadii fiicneed oo barbar socoto tartiib waa ku leexa karaa wadada fiican waa u sahlanta waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkan oo dhanna ay shalay uu sacbinayeen war heedhahay ilaahay amarkiis madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladooda islagu guceysay ee xabadaha la ridayay ee meel walba laga dabaaldegay reer hebel ma ahayn maanta waa khaldantaa ma galayda muxuu reer hebel u noqonaya caqligana looga cayaaraya sow maaha war shalay markuu baraha ministerka ahaa ee iyadoo la qaylinayo jidadka loo taagan yahay uu baxayay reer hebel ma ahayn nin soomaali oo hogaamiye soomaaliyeed u ahaa maalintii la dooranayay ee anagu aan raalli ka soo noqonay usoo hambalyaynay ee beledkaanina uu isla gugucay oo meel la kala istaaga la waayo oo shabaabku xataa dadkay cabsi geli waayo inay celi waayeen oo jidka usoo baxeen marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen oga ay dhacayeen reer hebel ma ahayn hadiyay soomaaliyeed u ahay maanta hadduu khaldamay waa khaldantaha la yidhi miyaa muxuu ahay reer hebel yareebo kuwa saas dhahay miyaa ku hayb ahay madaxweynaha reerkiisa may ahayn jufadiisa may ahayn dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka magaalada degan soomaahin maanta hadday banaanka usoo baxeen xabad ma afka inta laga geliya laleeyahay reer balad iyo reernimaad wadin miyaa laleeyahay or waxaasi xikmad ma aha caqli ma aha meel ay daruuro ku leedahay ay ku hagaagsan tahay ma laha walaalkeen maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw caqliga ha kuu soo noqdo sakhradda xukun jacaylka ah ha kaa degto dadkaaga u soo noqo fursadaad weli haysataa inaad markaa lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doortay inaad noqdo fursadaa haysataa laakiin marna ma dhacayso wadada aad ku raadiyo haysatid inay dhacdo maba dhacaysaba anaa kuu sheegaayba waa xii waa ka baryo waayo ma dhacayso ma jirta dhinacaasa dhinaca kale bay xujayso inta tiraahda dhinaca kale aad dadka soomaaliyeed marka waa idin mahadcelinaa walaalaheen meel kasto dadka soomaali joogaan oo na dhegaysanayna na maqlayana waxaan leenahay dhibaato ma jirto waxaan isku haysana waa dimuqraadiyad waa dowlad wanaag waa nabad waa muxuu kuraa dal dhismay cadowgiisa keliya oon qabno aan hor istaagnay oo 4 sano lasoo dhaafay aan waxba laga qabanin iska bulaalay cashuurta qaadanay sidaada loo sheegayay dalkii meel walba haysto waa ka xumaa madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisna karaan dhisna ciidamada dhisna mitirka lagu cabiraya waa maxay inay yuniformku qurxon qabaan qoryo waaweyn sitaanmiya mase dalkii inay cadowga ka dhiciyeen ay ka xoreeyeen waa tuulada la xoreeyey 4 sano lasoo dhaafa hala sheego waa challenge garaynaa madaxweynaha waxaan leeyahay noo sheeg tuuladooda maalin hebel shabaabka laga bixiyay yiraahdo kuwa oo xor ahay qabsadeena sheegi karnaa tirinina cawadan halkaa waa laga sheegay marka ciidamadeenu waa qurxoon yihiin waa dhisan yihiin caalamka nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay kuwii nagu taageero waa maasiyiin dadkii ka soo shaqeeyey waa ku maadsan yihiin laakiin middi afle oo fiican oo laga soo shaqeeyey waay sidii saxdeed waa ma isticmaalaa walax khaladaa lagu isticmaalowaa naaf inay gowracdo middidu ay xalaalayso waa sax waay nin muslim ah oo alliika leeyahay in halowda laga gelo lagu dileen waa isla middidii waay
neefkii loogu talay noogu gowraco shabaab nooga xoray ciidamada halowdaha naga gelin aan leenahay madaxweynaha bannaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa aloo diyaar garoobo waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay haddana aan ku celinayno maalintaasi waa soo socotaa ee dadka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho degan ha u diyaar garoobaano waa mid nabadeed waa mid maxaan tusaalayn waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya lagu badbaadinaya cod waayeed